dadka waxa u muuqda inaan waayay xubnaha jirkeyga, laakiin waxa taa iga xanuun badan saameynta ay ku yeelatay reerkeyga. Marka indhaha aan kala qaaday, waxa ugu horreeyay aan arkay waxay noqdeen labadeeda lugood oo nigu oolin. Aad ayaan u naxay, waana iska ciishooday, laakiin tan waa bilowga nolol cusub, mana aha inaan niyad jabo. Waan iska ooyaa markaan arko wiilkay oo aragtideeda ka cararaya, taas ayaana iga xanuun badan wax walba. Markaan soo xasuusto noloshii hore aan ku jiray, si haddaan u fiiriyo, waxaan oran karaa waa fursad labaad oo la isiiyey inaan noloshayda ku beddelo, sababtoo ah ma daryeeli jirin reerkayga, mana aanan dareemin qiimaha ay agteyda ku leeyihiin maanta koor. Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada janaalka Eegmada. Waxaan maanta barnaamijkeena ku eegi doonaa qiso xanuun badan oo ka dhacday dalka Ingiriiska sanadka markuu ahaa 2013. Alexis Lewis wuxuu ku noolaa nolol caadi ah, wuxuu lahaa xaas iyo wiil yar u dhalay, wuxuuna ku dadaali jiray muuqaalkiisa, hadday noqoto labiska iyo qaab dhismeedka jirkiisaba. Wuxuuna waqtigiisa inta badan ku qaadan jiray in uu baararka ku soo cabo, lana soo baashaalo saaxiibadiis, halka xaaskiis ay ka shaqayn jirtay laba shaqo. Laakiin nolosha Alexis maalin qura ayay isbeddeshay. Waan xasuustaa subax sabti ayay ahayd, waxaan la soo kacay xanuun iyo qandho aan isiri waa hargab, laakiin daqiiqad walba jirkeyga wuu isa sii beddelayay, xanuunkana uu igu sii siyaadiyey. Sidoo kale kaadideyda waxay isku beddeshay dhiig, maqaarkayga wuxuu noqday sida qof gubtay oo kale. Markaas ayay xaaskayga dareentay in uusan ahayn wax ay ahay hargab, waxayna u wacday ambalaasta. Alexis markii hospitaalka la keenay, waxaa markiiba loo gudbiyey qaybta emergency-ga. Dhaqaatiirta markay baareen, waxay ogaadeen in jirkiisa uu qabo bakteeriya halis ah oo la dhaho STSS, taasoo maqaarka ku dhalata. Waxayna sheegeen in bakteeriyada sii faafayso, una u baahan yahay qalliin degdeg ah. Alexis hooyadiis, dhaqaatiirta waxay u sheegeen in xalka keliya lagu badbaadin karo wiilkeeda uu yahay in meel walba bakteeriyada ay gaartay la jaro. Alexis hooyadiis waxay tiri, waxaan qaatay go'aanka hooyo walba oo booskayga taagan ay qaadan lahayd oo ah in wiilkeyga la badbaadiyo, qalliinkana waan saxiixay. Kadib qalliin socday muddo, Alexis waxaa laga soo saaray qolkii qalliinka. Marka aan indhaha kala qaaday, waxa ugu horreeyay aan arkay waxay noqdeen labadeeda lugood oo nigu oolin. Aad ayaan u naxay, waana iska ciishooday, laakiin tan waa bilowga nolol cusub, mana aha inaan niyad jabo. Alexis wuxuu yiri, dadka waxa u muuqda inaan waayay xubnaha jirkeyga, laakiin taa waxa iga xanuun badan saameynta ay ku yeelatay reerkeyga. Alexis waxaa hospitaalka ku soo booqday xaaskiisa iyo wiilkiisa Sam. Xaaskiisa waxay tiri, runtii waan ka naxay markaan arkay xaaladdiisa, waana qaadan waayey ninkii shalay lixdiisa lixaad qabay oo maanta saaran sariirta. Waan isku ooyaa markaan arko wiilkayga oo aragtideeda ka cararaya, taas ayaan iga xanuun badan wax walba. Markaan soo xasuusto noloshii hore aan ku jiray, si haddaan u fiiriyo, waxaan oran karaa waa fursad labaad oo la isiiyey inaan noloshayda ku beddelo, sababtoo ah ma daryeeli jirin reerkayga, mana aanan dareemin qiimaha ay agteyda ku leeyihiin maanta koor. Alexis wuxuu mar kale galayaa qalliin afkiisa dib u habeyn loogu sameyn doono. Waxaan dareemayaa farxad, waxaana rajaynayaa qalliinka in uu beddelo qaabka muuqaalkayga. Kadib muddo 9 bilood, Alexis uu ku qaatay hospitaalka, waxaa dib loogu celiyay gurigiisa.
waxaana guriga ku daryeeli doonta kalkaaliso inta uu ka gaari doono isku filnaasho. Marmar waxaan is weydiiyaa sidee xaaskaaga kugu dulqaadan doonta xaaladan, sababtoo ah way adag tahay inuu kuu dulqaato qof ku jecel maaha. Xaaskiisa waxay tiri, dadka waxay yidhaahaan sidee ula joogtaa ninkan, ma rabtid miyaa inaad ka tagtid? Laakiin ma ogaa dadka, alaakiis waxaan u guursaday jecel aan u qabo, mana aha mid dhammaad leh jecelkeena. Alaakiis waxaa u bilowday baxnaanin u socon doonta muddo, taasoo ku baran doono isticmaalka gacmo iyo lugo artificial ah si uu ula qabsado aasaasiga nolosha mar kale. Kadib markay baxnaaninta u dhammaatay, Alaakiis waxaa dib loogu celiyey gurigiisa. Sidoo kale, Alaakiis wiilkiisa Sam wuu la qabsaday xaaladda aabihiis, wuxuuna bilaabay inuu ka caawiyo xirashada gacmaha iyo in uu la ciyaaro aabihiis, taasoo Alaakiis aad u farxad gelisa mar walba. Alaakiis waxaa u furmay bog cusub oo noloshiisa ah, wuxuuna si farxad leh waqtigiisa inta badan kula qaataa xaaskiisa iyo wiilkiisa. Sidoo kale wuxuu noqday dhiirigeliye dadka ku dhiirigeliya in aysan nolosha isku dhiibin, waqtiga iyo caafimaadkana ka faa'iidaystaan. Qisadan waxay i soo xasuusisay qisadii Nebi Ayub calayhi salaam oo xaaskiisa dhib iyo dheefba la qaybsatay, waxayna tusaale u tahay qofku jecel dhib iyo dheefba inuu ku garab istaagayo. Waxay kaloo ina tusinaysaa inaan caafimaadka iyo firaaqada ka faa'iidaysano, ileen ma ogid beri sidaad ku waabarisan doontid ama ku dambayn doontid. Fadlan haddaad ka heshay qisadan, laaki ishee ha ka hilmaamin, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan. Janaalkana subscribe saar si muuqaalada aan soo geliya kuu soo gaaraan. Intaan muuqaalkan la mid ah ku kulmi doono waa saaxiibkiin Eeg oo idin leh. أمان الله والسلام عليكم.